madaxweyne farmaajo iyo dowlad goboleedyada ah oo u bilowday wejigii labaad ee shirka ee lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. ciidanka danab oo sheegay in sarkaal ka tirsan al-shabaab ay ku dileen shabeellaha hoose kadib howlgal halkaasi laga fuliyey. dowladda maraykanka oo ethoobiya ku taageeraysa gaadiid u adeegsanayso dagaalka ka dhanka al-shabaab puntland oo degniino kasoo saartay roobab dabeylo wato oo laga cabsi qabay inay ku dhuftaan deegaanada maamulkaasi, khasaare ka dhashay dab xooggan oo ka kacay goobo ganacsi uu ku yaalo magaalada dhuuso maraab, iyo booliiska iyo dadka shacabka oo ka hadlay hir shabeelle xubno ka mid ah beesha caalamka kala hadashay arrimaha doorashooyinka. sheekh nawaaf oo loo dhaariyay amiirka cusub ee dalkaasi kuweyt iyo dowladda maraykanka wafdi culus u diraysa qaaradda afrika. farmaajo iyo dowlad goboleedyada ayaa wejigii labaad u bilaabmay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, iyagoo la filayay wejigan inay soo saaraan go-aano la xiriira in guddiyo doorasho ee la magacaabi doono. madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa u bilowday wejigii labaad ee shirka ee lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka kadib markii sabtidii lasoo dhaafay baarlamaanka labada aqal ee dalka ayaa ansixiyeen heshiiskii doorasho ee jaangooyinta doorashada soomaaliya. shirkan oo xalay ka furmay madaxtooyada soomaaliya ayaa waxaa loogu arrinsanayay saameynta guddi heer federaal iyo mid dowlad goboleed ee dejin doona jadwalka doorashada, asteynta kuraasta deegaan doorashada ay ka dhacayso gobollada dalka. qodobada la filaya in ay ka hadlaan ayaa waxaa ka mid ah sameynta guddiga xalinta khilaafaadka oo ay soo jeediyeen baarlamaanka in lagu daro lifaaqa heshiiska ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka. shirkan ayaa waxaa la filayay in maalmaha soo socda laga soo saari doono qodobo ku saabsan jaangooyinta doorasho iyo sidii qorshaha doorashada loo bilaabi lahaa horaanta bisha Noveembar oo heshiisku ahaa. madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa kulamo gaargaar ah iyo mid goonigooni ahba ku yeelanaya magaalada Muqdisho. madaxweynaha Soomaaliya ayaana si gaargaar a la kulmaya dhinacyada maamul goboleedyada oo dhammaantoodba ku sugan magaalada Muqdisho, lana filayay shirkan in uu qaato dhowr cisho lagana soo saaro jaangooyin doorasho bilaabanaysa bisha Noveembar. qodobada kale warkiina duhurnimo waxaa qeybka ciidanka dalab ee sida gaarka u tababaran ayaa la sheegay in howlgal qaas ay ka fuliyeen shabeellaha hoose ay ku dileen sarkaal sare oo ka mid ah ururka al-shabaab. aws bashiir ayaa eegaya warbixintan. ciidamada kumaantooska danab ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka leego ee gobolka shabeellada hoose. howlgalkan ka dhacay deegaanka leego ee gobolka shabeellada hoose ayaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan al-shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. dagaal kooban ayaa ka dhacay bartamaha deegaanka, si gaar ah suuqa. saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo dadka deegaankaasi ku nool iskugu keenay fagaaraha deegaanka ayaa waxa ay dadka shacabka ay ka dalbadeen in ciidanku ay la shaqeeyaan, isla marraantaasina muhiimaddu ay siiyaan horumarinta noloshooda aysan ka baqin al-shabaab. waa kan mid ka mid ah saraakiisha ciidanka danab oo dadkaasi la hadlaya, kana warbixinaya howlgalkii ay ka sameeyeen deegaanka leego ee gobolka shabeellada hoose. nimankii nabadiidka ahaa baan howlgal ku soo dhacay. anaga waxaa nahay ciidamada dowladda, mana socon qof shacab dhawaatiya suuqa, iyagoo rag dad shacab ku dhex jira suuqa dhex jooga waxay isku dayeen inay nimla qaadaan. halkaas waxaan ku dilnay 7 ka mid ah nimankii nabadiidka ahaa. maad garateen, waxaan inta badan xoogga saarnay dadkii shacabka meesha joogay inay sanad ka sii qaadaan. anagoo kaashanayna allah subxaana watacaala, ilaah nagu guulay, waan ku guulaysan inay shacabka badbaadaan. meesha waxaan ku guulaystay ama ku nafaysay 7 ka mid ah nimankii nabadiidka, iyagoo ku dhex jira shacabka ayay waxay isku dayeen inay sacaabe ka sameeyaan ciidamada dowladda, gebigoodna meeshaa lagu qaadi jiray. waxay muhiimaddeedu tahay inaan in ogeysiyo, inaan ka damqayno in qof shacaba wax yar gaaro, adinkuna aanad la shaqaysaan ciidamada dowladda. ammaankiina ku jira, caafimaadkiina ku jira, meel walbo ay dowladda joogto waxaa ka jira nabad iyo caafimaad. meel walbo nabadiidka joogana dhibaatadaad arkaysaan baa jirta. suuq lagu adeeganaya dad shacaba joogaan, ka waran qofkii ku dhex dagaalamaya, muu ka nahay qofka shacabka ah? miyuu ka nahay? la shaqeeya ciidamada, ka fogaada wax alaa wixii dhibaato.
gobolka shabeellada hoose ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyba ka soconayay howlgallo xooggan oo ay wadaan ciidanka kumaantooska danab iyagoo al-shabaab ka saaray deegaano muhiima sidoo kalena ku dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ah al-shabaab ilaa haatana ma jirto dhanka al-shabaab wax war oo ka soo baxay la xiriira howlgallada ka soconaya gobolka shabeellada hoose si gaara howlgalkii ugu dambeeya ee ka dhacay deegaanka leego ee gobolka shabeellada hoose dowladda maraykankana ethoobiya waxay ku taageertay gaadiid ay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab warbixintan axmed tifo ayaa eegaya sida uu daabacay wargeyska Alcayn dowladda dalkaasi maraykanka ayaa si toos a u taageeraysa ciidamada militariga ee dalkaasi ethoobiya ee qayb ahaan ka mid a howlgalka midowda afrika ee amisom maraykanka waxa uu deeqdan uu isugu jirtaa ku taageeraya ciidanka ethoobiya ay ka mid tahay qalab militari iyo sidoo kale tababaro ay siinayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dalkaasi ethoobiya sidoo kale qalabka waxaa qayb ka ah gaadiidka gurmadka deg dega ee ambulans gaariga nooca loo yaqaano langruser iyo sidoo kale waxaa ka mid a agab kale oo dhanka ciidanka ah loogu talagalay si ay u fududaato howlgallada ama difaaca ciidanka ethoobiya marka ay hujuumka ku qaadayaan dhinaca al-shabaab war ka soo baxay safaaradda maraykanka ee magaalada addis ababa ayaa lagu sheegay in taageeradan ethoobiya ay ka caawin doonto dhinacyada amniga dhaqaalaha la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo la socodka dhaqdhaqaaqooda intuba bayaanka safaaradda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taageero militari iyo kuwo kale oo tababaro ah laysugu darayo dowladda waddankaasi ethoobiya si gaara ciidankeeda qayb ka ah ciidamada amisom ee qaaradda afrika ka socda qalabka militari ee dowladda waddankaasi maraykanka ay siisay ethoobiya waxaa lagu sheegay in lagu bixiyey muddo 30 cisho gudahooda iyadoo xukuumadda washington ay u qorshaysay keliya dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo sugidda khataraha dhinaca amniga ah ee geeska afrika qaar ka mid ah khubarada ayaa waxa ay sheegayaan in maraykanka markii horeba uu taageero dadban uu siin jiray dowladda waddankaasi ethoobiya hayeeshee hadda ay bilowdeen in si toosa ciidanka militariga waddankaasi ethoobiya taageero uu u siiyo dowladda waddanka ay u siiyaan ciidanka maraykanka waxaa xusid mudan sidoo kale in dowladda waddankaasi maraykanka ay sheegtay in dowladda waddankaasi ethoobiya ay ka taageerayso in ay u tababarto ciidamo hor leh si ay kaga difaacaan howlgallada waa si ay isaga difaacaan kooxda waxa uu ugu yeeray maraykanka argagixisada ee qayb ahaan ku sugan hadda qaaradda afrika puntlandna waxay soo saartay digniino ku saabsan roobab dabeylo wato laga cabsi qabo in deegaanada maamulkaas ay ku dhuftaan warbixintana waxaa indhaha soo mariyoy soo koobaya cabduqadir jakaarta wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee maamulka puntland ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab wata dabeylo xooggan oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka tirsan maamulkaas qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobab mihigaan ah kusoo wajahan yihiin deegaanada puntland gaar ahaan gobollada nugaal bari iyo sool iyo sanaag wasaaradda qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in roobkaas uu sababi karo daadad xoogan waxaana loogu baaqay dadka ku nool meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan roobab mihigaan ah ayaa la saadaalinayaa inay kusoo wajahan yihiin deegaanada puntland qeybo ka mid ah gobollada bari nugaal iyo sool iyo sanaag ayaa la rajeynayaa inay heli doonaan roob xooggan oo sababi kara daadad ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda deegaanka maamulka puntland warkan digniinta ah ee soo saartay wasaaradda deegaanka beeraha isbeddelka cimilada ee maamulka puntland ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadii lasoo dhaafay uu roob xooggan ka da-ay qeybo ka mid a gobollada sool iyo ceen islamarkaana dadka ku nool deegaanadaas ay sheegeen inay xilligan roobkaasi u baahnaayeen markana dhuso mareeb warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab maanta ka gacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada dhuuso mareeb iyadoo dadka ku nool magaaladaasna ay dalbadeen in magaalada la keeno gaadiidka dabdamiska raxme maxamed ayaa eegeysa waxaa lagu guuleystay in la damiyo dab khasaaro geystay oo maanta ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada dhuuso mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug dabka ayaa waxa uu markii hore ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada dhuuso mareeb waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku dhegan kaalinta shidaalka qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada dhuuso mareeb iyo maamulka magaalada ayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen kadib ku guuleystay inay damiyaan dabkaasi qaar ka mid ah ganacsatada leh goobaha ganacsiga oo uu dab
ku saameeyay ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn hal gaari oo dabdamis ah isla markaana ay tahay arintaasi in marka ay nasiib daro tahay. Waxa ay sheegeen in dabkii maanta ka gacay goobaha ganacsiga ku yaala magaalada Dhuusamareeb uu sababay khasaaro hantiyadeed ha yeeshee ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo yareyn lahaa ayna ku guuleysteen in la damiyo dabkaasi. Dabka hadda waa joogsaday, hadda khasaaradu maaliyadnooma runtii ma noo tirsanaa inta dhibka la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawac uma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, afartan habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shadaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qaylo dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan idhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane. Inay guryaha wixii wax looga qabal ahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagu shaqadii annagu gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan is leenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo na lagu deeqi lahay dandamis saaki magaalada iyo hantida intaan la eg waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno. Sanadkan gudihiisa markii saddexaad ee Dhuusamareeb dabka noocaas uu ka kacay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowr jeer oo hore u sidan oo kale dab uga kacay, waxaana marka uu geystay dabkaasi khasaaro hantideed. Waxaana caqabada koowaad ay bulshada magaalada ku sheegay in magaalada gabi ahaanba aysan lahayn gabaarida dabdamiska. markana Hirshabelle ayaa xubno ka mid ah beesha caalamka waxa ay kala hadashay doorashada maamulkaasi Hirshabelle oo la filayo dhammaadka sanadkan inay ka qabsoonto deegaanada maamulkaas iyadoo ay soconayaan qorshaha xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Uriina Bootan ayaa dhammaystiraya warbixintan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle oo maalmahanba ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shirar wax ula qaatay xubnaha ka tirsan beesha caalamka. Wasiir Cadle ayaa la kulmay xubno ka tirsan midowga Yurub iyagoo ku wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle, dadejinta dhismaha golaha deegaanka, iyo sugidda amniga Hirshabelle. Kulamada oo qaatay saacado badan ayaa waxaa si weyn looga hadlay sida ugu wanaagsan ee dowladaha caalamka ay kaga qayb qaadan karaan dadaalada ay wasaaradda arrimaha gudaha ku dhiseyso dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha doorashooyinka, sugidda amniga, iyo arrimaha fatahaadda ee Hirshabelle. Madaxa ugu sareeya xafiiska isku xirka AU ee Soomaaliya Doriana Kifumbi ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, dhismaha golaha deegaanka, iyo howlaha ammaanka, asigoo Wasiir Cadle ku bogaadiyay dadaalada dhismaha golaha deegaanka ee uu ka wado deegaanada Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Cadle ayaa xubnaha AU ugu mahad celiyay garab istaagga mar waliba ay ku bixiyaan horumarinta Hirshabelle iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhabaan waxaa la filayaa in deegaanada Hirshabelle ay ka bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka iyadoo oo xulista xildhibaanada ay haatanna ay socdaan. Wagaageh ugu dambeyn Sheekh Nawaaf ayaa loo dhaariyay amiirka cusub ee waddankaasi Kuweyt kadib markii amiirkii ugu waqtiga dheeraa ee dalkaasi Kuweyt oo shalay uu ku dhintay dalkaasi Mareykanka. Fadhi maanta ay yeesheen golaha wakiilada ee baarlamaanka dalkaasi Kuweyt ayaa waxaa lagu dhaariyay Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir oo ahaa siyaayaha oo noqonaya amiirka cusub ee waddanka Kuweyt, wuxuuna ahaa siyaayaha amiirka waddankaasi intuu xanuunsanaa Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir oo ahaa amiirka hadda shalay ku dhintay dalkaasi Mareykanka. Sheekh Nawaaf waa Sheekh Nawaaf oo ay walaale ahaayeen amiirkii ku dhintay dalkaasi Mareykanka ayaa jeediyay hadal kooban oo kaga hadlaya xaaladda dalkiisa iyo mas-uuliyadda cusub ee loo dhaariyay. Wuxuuna sheegay in shacabka dalkiisa kaga ugu tacsiinaya gerida amiirka cusub, sidoo kalena uu wado howlo badan oo ku saabsan sida mas-uuliyaddaba ay farayso. Hawsha ugu horeysa ee shaqada cusub ee aan qaban doono waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, aaska amiirkii ku geeriyooday dalka Mareykanka. Diyaarad ayaana lagu keeni doonaa meydkiisa sida uu qabo dastuurka dalkaasi. Aas ayaana loo sameyn doonaa, ayuu yidhi wadaadkan oo hadda loo dhaariyay amiirka waddankaasi Kuweyt. Amiir Nawaaf waxa ay walaalo ahaayeen amiirkii ku geeriyooday Mareykanka, waana sababta keentay in loo magacaabo. Waana amiirkii lixaad ee dalkaasi Kuweyt ay yeelanayso. Waxaa la sheegay in uu dhashay sanadkii 1922.
waxaa uu hadha xal suge sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dalkaasi Kuwait 2006 ilaa 2014 oo la sheegeen xilal kala duwan uu ka soo qabtay waddankaasi Kuwait. Xilalka uu ka soo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, arrimaha dibadda oo dhammaan bay ahayn xilalka uu ka soo qabtay Amiirkan loo magacaabay. Waxa uu ku bartay dalkaasi Kuwait waa aabbe leh 1 xaas iyo 4 caruur ah sida lagu xusay diiwaanka taariikhdiisa.